gudoomiyaha golaha shacabka aadan maxamed nuur, gudoomiyaha aqalka sare cabdixaashi cabdullaahi, ku-xigeenada labada aqal, xildhibaanada sharafta leh labada aqal, gudoonka guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha, marti sharafta kale ee joogta u tartamaysa xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, saraakiisha iyo meediyaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta 22 sano kadib aan ka mid ahaa adeegayaashii dalkan dagaalka sokeeye markuu galay kadib shacabka Soomaaliyeed ay lugaha la galeen dhiiqo iyo tunnel mugdi ah, dadkii ka soo bilaabay in ay dalkan iskor saaraan buluketiyo, ay ka rajo qabaan maalin inuu dalkan lugihiisa ku istaago siyaasad, dhaqaale iyo arrimo bulshada. Xildhibaanadii aan hawsha wada bilownay ama siyaasiyiintii kale maanta meeshan dad yaraa ka fadhiya, waxaa u dhintay dad badan oo ka mid ah ayaga oo ku soo shaqeeyey duruufo kala duwanaa, mushaar qaadanayn. Dowladdii Cabdiqaasin uu madaxweynaha ka ahaa, ra-iisul wasaare Cali Khaliifna uu Allah u naxariistay ka ahaa ra-iisul wasaaraha, oo aan ka mid ahaa xukuumadda, wasaaradaheedii ugu horreeyey waxay ku shaqaynayeen geed hoostiis meel maqaayad ah oo cid walba u furan inay soo fariisato. Aan la kala garanaynin marka wasiirka xafiis baa fadhiyaa leh iyo qofka maqaayadda soo galay ee shaaha u soo doontay ee koobka shaaha iska bixinaya. Maanta nasiib wanaag dowladdii aan halkaa ka bilownay waxay maraysaa in ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama wasiir uu samaysto xafiis ka qurux badan wadamada dhaqaalahoodu horumaray, ama ha noqoto miisaaniyadda ama ha noqoto fursadda uu helay, walow ay doodi ka taagan tahay oo aan ka hadli doona markaan mashruucayga dhaqaalaha ka hadlayo. Waxaan intaa ararta u leeyahay, waxaan ahay khabiir. Adduunka shaqaa waxaa la isku siiyaa aqoon iyo khibrad. Sababta igu kaliftay inaan jagadan soo doonto maanta oo aan isu soo sharaxo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, waxaan la soo shaqeeyey 5 madaxweyne, waxaan ogahay dalkan waxa ka hadlaysan, waxaan ahay nin aqoonyahana oo waxbarasho heerkii ugu sarreeyey ka gaaray oo doktor ah, waxaan ahay bare jaamacadeed oo dhiga cilmiga horumarka dhaqaalaha, waxaan oran karaa waxaan ahay taariikhda burburkii kadib dadka sheegan kara inay goobjoog u ahaayeen weliba ayagoo mas-uuliyado kala duwan soo qabtay. Taa awadeed ayaa waxay igu dhiirigelisay in la soo gaaro mar un Soomaaliya in la yidhaahdo qofka loo dooranayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa inuu yahay qof mudan, waa inuu yahay qof aqoon leh, waa inuu yahay qof khibrad leh, waa inuusan noqonin ha lagu kala doorto sida walaalkaygii halkan ka hadlayay 4.5 ama 5 beelood dadna ay ku xaqirmaan, dadna ay mudnaan gooni aqaataan. Anigu waxaan halkan rabaa inaan noqdo furaha ugu horreeya ee bilaabaya in ay soo dhiiradaan xildhibaanaduna ay helaan fursad ay dadka ku kala dooran karaan. Fursaddaas oo ah maxay tahay tayada qofka raadinaya xilka gacanta u taagi doontaan 15-ka bisha May, oo ah maalin taariikh iyo qiimo badan ugu fadhida dalkan, oo ah maalinkii dhalinyaradii dalkan ka xoreysay gumaysiga 5-ta u qaybiyey maxaa la yidhaahdaa
boqol sano ku dhowaadna ay ka talinayo. Waxaan u soo istaagay in fursadda ay heshaan oo berri aysan noqonin in la yidhaahdo wax aan kala dooranaan weyn, in CV-gayga ay idiin qaybiyey uusan ahayn wax aan sheeganayo ee aan oran karo ciidanka booliska Soomaaliyeed ee hoolkan ku jira maanta maalinkii la unkaayey 2001-dii nimankii igala shaqeeyey qaarkoodna maanta ay xildhibaanada labadan gole ka mid yihiin inaan ka soo bilownay inaan ka soo aruurino hoggaamiye kooxeedyadii 6,000 ee ugu horreysay ee booliskaiga aan gacantayda wax uga dhisay. 7 ugu horreysay ee xere ee laga sameeyey magaaladan inaan lugtayda ku tagaayo anoo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga, fursadna u ahaa dhallinyaradana ku dhiirigelinayay in aysan xabad qaadan oo aysan dagaal gelin oo aysan nin 100,000 oo shilin Soomaali ah siinaya maalinku dagaal gelinaya aysan raacin, dowladanada ay soo raacaan $50 oo mushaarna aan u hayno, dagaalna aanan gelin doonin, ay taana u suuragelin doonto inay ayaga iyo reerahooda mustaqbal fiican oo ifaaya ay yeeshaan oo meel ay ka shaqeeyaan ay helaan. Dalkan dal faqiira maaha, dalkan dal qani ah waaye. Dalkan wuxuu leeyahay khayraad aad u tiro badan, haddana waa tuugsanaynaa weli. 2020-kii sano khibraddayda ahayd, maanta oon ugu fiicannahay miisaaniyaddeenna 50% ku dhowaad dalal shisheeyaa kaba. Haddana marka aad fiiriso, Ilaahay wuxuuna dejiyey albaabkii adduunkan laga soo galay. Dalkan waa dal istaraatiiji ah oo haddii uu helo aqoonyahan dhaqaalayahana sidaydoo kale loo doorto, aan mudnayn in dalkan uu faqiir sii ahaado. Dalkan wuxuu leeyahay xeebta ugu dheer ee Afrika, albaabka adduunka isku xiru ku yaalla, min Ras Kamboni ilaa Looyacado, dekado 10,000 oo sano samaysan oo ay Soomaalidii naga horreysay awoowayaasheen ay ka ganacsan jireen oo isku xiri jiray Eeshiya iyo halkan yaa ku yaallay waa duubmeen. Maanta oon ka aqoon badannahayna ma isticmaalayno. Haddii la ii doorto dalkan dhaqaalihiisa inaan ka bedelo wax, shaqo badan igama baahnaan doono. Dalkan 4 bilyan iyo bar adduunka dadkiisa waxay ku nool yihiin Eeshiya, China iyo India keliya 3 bilyan ah, iyo waddamada kaloo Eeshiya markaa isku darto 1 bilyanna Afrika ku noosha. Iridda ay ku kulmaan waa baddeena badweynta Hindiya, inta yaroo naga dhimana waa badda Aasiya, albaabka laga galo ee waddamada reer galbeedka oo Yurubiyaanka ay ugu horreeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, aniga waxaan dardar gelin doonaa inaan qariidada ku daro Soomaaliya xeebahaas ay noqdaan xeebo ay ka furan yihiin warshadaha ee maxaa la yiraahda dalxiis, oo aan qarash badan qaadan doonin, dakhli badan dadka xareyn doona. Waxaan dhisi doonaa dekado badan oo suura gelin doona in dalkan ay isku xiraan 4 bilyan iyo barka dhanka jira iyo 1 bilyan iyo xoogaaga ee Afrika ee maanta ku nool. Waxaan suura gelin doonaa in khayraadka baddan ee kalluumaysiga oo aan dhaqaale tiro badan u baahnayn in maanta la maalgeliyo oo ay ku filnaan karto qurba joogta Soomaaliyeed ee maanta $100,000 ay soo diraan ay gaarsiisay 2 bilyan inay sanadkii gaarto, inaan 10 bilyan ayaga idhaahdo maalgashta aan u abuuro fursad ay ku maalgashtaan, dabadeedna maraakiib ku filan inay baddan ka kalluumaystaan iyo warshadahooda aan ka dhiso muddo gaaban. Dalkan beere iyo xooluu leeyahay, xoolahaas tirada badan ee ka tira badan dadka ku nool, dadkoodu maalin walba oon iyo gaajo iyo abaar bay la liitaan. Waxaan suura gelin doonaa in dalkan warshado fudud ee aan u baahnayn maalgelin badan ee Soomaalida ganacsatada iyo qurbajoogtoodu ay ku filnaadaan inay dhisan karaan, inaan u abuurno fursadii lagu dhisi lahaa shaqana u abuuri lahayd malaayiinta dhallinyarada ee maanta shaqa la'aanta. Waxbarashada
dalkan waxaan ka shaqayn doonaa oo aan haddana ka shaqeeyaa macalinka ah ee jaamacadda umadda Soomaaliyeed sanadkii shanaad oo aan ka dhigay maadada ee horumarka dhaqaalaha wadamada soo koraya oo isiiyay fursadda inaan fahmi karo dhibaatada dhaqaale ee dalkan haysato iyo sida loo kordhin karo. Waxaan suuragelin doonaa in iskuulaadka dugsi hoose ilaa dugsi dhexe ay noqdaan lacag la'aan oo dowladdu ay daboosho, iyo jaamacadaha inkastoo jaamacado baraabid aan ogolaan doono, dadku ayaga qaarkood ay jecel inay dhigtaan jaamacado qaas loo leeyahay. Amniga, qof kastoo muwaadina Soomaaliya wuxuu u baahan yahay inuu ku noolaado nabad iyo xasilooni. Dalkan in nabad iyo xasilooni laga shaqeeyo, khibradaan u leeyahay CV-gayga aqrin doontaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, laba mar aan kasoo shaqeeyey oon kasoo qabtay jago wasiir. Soomaalidu waxay caan ku tahay dagaal, waa waxa aan isku burburinay oo hadda dhibaatadu naga haysato. Waxaan u beddelayaa oon u rogi doonaa in qoriga iyo xabadda dadku ay hadda iyaga isku laynayaan in uu noqdo fursad ciidankanagu uu ku dhismo, ayaguna xabad aysan isu qaadan, cid kalena ayna u qaadan, ayna ka qayb qaataan amniga guud ee dalka. Shaqo abuurna u noqon doona dhalinyaro badan, sida dalka Rwanda maanta ay samaysay in dadkii qoryaha ay ka dhigay dib askar uga dhigtay ay maanta ka yihiin waxa la yidhaahdo peace support operation and peacekeeping, ciidamadooda in ay mushaar uga qaataan boqolaal kun oo dhalinyaro ah oo Rwandese ah, in fursadaas kale dhalinyaradeenna markaan hubka ka dhigno aan u abuuri doono. Dimuqraadiyeynta oo dhibaato xoog la naga haysato, madaxweyne walba uu yimaadana uu ballan qaado uu yidhaahdo dalkan doorasho qof iyo cod aan ka qabanaya. Waxaan ballan qaadayaa dalkan doorashada ku xigta inay noqon doonto doorasho qof iyo cod. Sharciga doorashada maalinkii aan baarlamaankii tobnaad ka ansixinaynay, waxaan ka mid ahaa dadka tirada yar ee ku dagaalamayay ee aaminsanaa maanta in doorasho qof iyo cod la qaban karo, oo weliba aan ku taageeray guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan in fursadda la siiyo si doorashada ay u qabato. Waan aaminsanahay maanta dalkan sharci doorashuu leeyahay, wax yar oo laga hormariyo maahane, doorasho dalkan deegaanadiis intiisa badan waa laga qaban karaa. Hayar ka timaado hoggaanka sare jirtaa, waana xalin doonaa. Dhammaystirka dastuurkan waxaa ka mid ahay xukuumaddii suuragelisay dalkan inuu kumeelgaar ka baxo dastuurkaana qoraan. Waxaan qabaa sagaalkii sano u dambeeyey xadgudub ay labadii madaxweyne isaga dambeeyey ku sameeyeen ayuu dastuurkan u hagaagi waayey. Waxaan ballan qaadi doonaa sidii horeba uga soo shaqeynay inaan haddana dastuurkan dhammaystiri doono, muddo gaabanna lagu dhammaystiri doono. Khibradeedii iyo shaqadeedii waa la socday. Doorka Islaamka iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Dalkan waa dal Islaam ah. Maanta waxaa laga yaabaa wiilashanada in lagu qaldo oo ay dagaal ku galaan magaca Islaam. Waxaan la imaan doonaa istaraatiijiyad dhalan rugi karta maskaxda dhalinyarada la duursaday ee maanta dhibka nagu haysa. Qadiyadda Soomaaliland waxaan soo afmeeri doonaa siyaasad xumada lagu kala qoqobayo shacabka Soomaaliyeed, anigoo abuuri doona fursad lagula tashado shacabka Soomaaliyeed si loo qeexo barnimada, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Shacabka Soomaalilandna waxa uu abuuri doonaa fursad ay ku soo bandhigi doonaan aragtidooda ku aadan horumarka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Ma ahaan doonto in dad shisheeye ay noo adeegsadaan in maxaa la yidhaahdaa kala qoqobnaanteenna ay ka faa'iidaystaan. Dalkan 80% waa dhalinyaro. Waxaan abuuri doonaa fursado dhalinyaradaasi ay ku shaqo galaan, dalkanna wax soo saarkiisa kalluun, beere iyo xoolo iyo warshado ay uga qayb qaataan. Dalkan wuxuu haystaa fursad ah internetka iyo communicationka maanta oo adduunka lagu xiriiro dalka labaad ee Afrika inuu yahay, marka Marooka laga keeno, iyadana ay dhalinyaro maanta ay fursad u haystaan platformyada kala duwan ee social media inay leeyihiin millions followers. Taas macnaheedu waxay abuureen suuq malaayiin dad ay ku xiran yihiin,
inaan uga faa'iideyn doono ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo rabtay inay 7 bilyan ee caalamkan ku nool ay wax kula qaybsadaan. Sidaa aawadeed, waqtigaygii koobnaa waxaan dardaarankaygu noqonayaa xildhibaan u hiili aqoon, xildhibaan u hiili khibrad, xildhibaan u hiili qof karti leh oo shaqada aas meeshan ku jirtay soo hayay 13 sano, dalkaana waxaa ugu horreeya wax ka bedeli doonaa inaa idinku garab siiyo in la qodo shuruucdii dalkan badbaadin lahayd, ha noqoto la dagaalanka gaajada, fakhriga oo suurageliyay waddamada Latin America ay ka mid tahay maalinkay shuruucdooda hormariyeen in ay faqiirnimadii ay dalkaa soo abgareen iyo gaajadii ka jirteena ay soo yaraatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.